todobaadkan iyo sahanka nolosha. Sahanka, sahanka. Marka bulshadu ay ka walaacsan tahay arrimaha hibo iyo maqnaanshiyaheeda, abshir wuxuu ka warqabaa meesha ay joogto. Isagu ma badbaadin doonaa hibo. Waad ku mahadsan tahay ducada aad iila ducaysay abshirow. Runtii waa wax laga murugoodo in hibo hal mar uun la waayo soo ma ahan hooyo. Waa murug. Daaqsan jacayl cusub tabar ma u haysaa? Eedda Asli iyo maama Maryam waxay rabaan inay isla doontaan dirir iyo bilan. Talow, ma ku guulaysan doonaan? Uraylaa haddii uu waxaas heli lahaa. Gabadhaada bilan way soo laabatay, waana gabar gashaanti ah oo lama qabo. Ka war haddii aan labadooda isu shukaamino. Ma waxaad rabtaa inaan isku doorno dirir iyo bilan? Haa, waa iga dhab. Mooge iyo Abdinoor waxay isku khilaafeen lacag darteed. Muxuu Abdinoor ka xanaaqsani ku samayn doonaa Mooge? Maxaa aad ka wadaa lacagtaada inteedii kaleeto? Intaasi waa qaybtaadii Abdinoor. Mooge, kaftan waqti uma hayo. Anigu xisaabta waan ku fiicanahay oo waxaani uma eka qaybtii aan xaqa u lahaa oo ahayd 150. Kuwaas iyo kuwa kale oo xiisa leh, kala soco riwaayaddeenna taxanaha ah ee xiisaha leh ee sahanka nolosha. Jimci kasta saacaddu marka ay tahay 2:00 galabnimo iyo kuceliska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo sabti ah. Saacaddu marka ay tahay 9:00 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barta Facebooka oo ciwaankeennu yahay sahanka nolosha. Sidaa iyo nabadgelyo. Sahanka nolosha.